agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdillaahi Siciid ay weheliyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed iyo isuduwii hore wasaaraddaasi iyo weliba sidoo kale ciyaartoyda kala duwan ee ku ciyaara garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceyr Gabo ayaa waxay hambalyo wada jir u direen shirkadda dhismayaasha ee Muunays ee ku guuleysatay dhismaha garoonka cagaaran ee kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceyr Gabo taas oo dhawaan dhisi doonta isla markaasina bilaabi doonta digidda rooga garoonkaasi waxana ay sheegeen mas'uuliyiintan iyo ciyaartoydani inay shirkadu qayb weyn ka qaadatay sportiska gobolka Sanaag xilliyo kala duwan shirkadda Muunays Company oo ku guuleysatay dhismaha garoonka Ceyr Gabo digi doonta roogii cagaaraha oo la isku haystay biryahan oo dambeeya dhalinyarada reer Ceyr Gabo ay lahaayeen maxaa rooga loo dhigi waayey maxaa garoonka mada aan lixdii gobol kale waa la dhigay maxaa ka ayaa ka reebay waxaan aaminsanahay halkii ugu munaasibsanayd ee ugu muhiimsanayd in maanta garoonka kubadda cagta Ceyr Gabo Daala Stadium uu ku hayo shirkadda Muunays Company Axmed Diriye oo sportiska gobolka Sanaag wax badanna hor u geystay abaalo badanna ku lahaa wasaaraduna ay ama nasiibkiisu weliba uu garansiyeen Ceyr Gabo xaq u lahaa aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono shaqada abaalkii gobolka ku lahaa inuu celin doono abaalkii sportiska uu ku lahaa inuu ka sii badiyey baan aaminsanahay ismihii wax la bilaabi doonaa dhaqso ee Ceyr Gabona wax laga fili doonaa wanaagii soo dhoweyn haddii shalay la oran jiray Ceyr Gabo roog cagaaran male ciyaarahay ka hadhay waxaan rajayn doonaa muddooyinka soo socda ee dhow inay roog cagaaran ku ciyaaro wasiirka aad loo dhaliili jiray oo isna la oran jiray gobolkiisiiba bilaa rooga roogii baarkan ku dayacan wasiirkana eedda Soomaanta kulli way ka hadhaysaa qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa midda ugu badan ee runtii la dareemayo iminka si aad maqlayseen ballanqaadkii madaxweynuhu runtii halkeedii ka sameeyey inagoo uga mahadcelinna wuu fulay oo hay-adda qandaraasada guddida qandaraasada way bixiyeen mashruucii runtii nin reer Ceyr Gabo oo wada garanaysaan oo shirkad dhismaha ku guuleystay garoonka uu dhisaya runtii marka ugu horeysa waxaa lagu sameynayaa dayactir biyaha laga xidho garoonka la hagaajiyo taar lagu xidho dib habeyn meelaha dalooran laga sameeyo qolal lagu kordhiyo mashruuca labaadna waxaa la sameeyay roog la dhigo roogii garoonka uu idin yaala dhigistuun baana hadhay insha Allah anagu waan idin dadaalayaa intii awoodayda inta ka hadhay mashruuca garoonka waa la idin dhisayaa insha Allah anaguna intii awoodayda waan idin dadaalaynaa arrin in badan dhalinyaraduna ka hadashay waxa weeye garoonkii rooga ahaa oo gobolka Sanaag uu yahay gobolkii lixda gobol ee waaweyn mudane agaasime waa gobolkii ugu dambeeyay ee aan weli koobkii ee garoonkii loo sameyn rooga ahaa runtii arrinkaas habeen dhow inta aan daawanayay guddida qandaraasada qaranku way soo saareen shirkadaannu aad u jecelnahay oo ciyaartoyga gobolka Sanaagna taageerta shirkadda Muunays ayaa la siiyay qandaraaskii ku guuleysatay aad iyo aad baan shirkadan ugu hambalyeynayaa nimaanu garanayno inay wax iyagu noo galaan oo reer Sanaaga runtii isagana waxaanu ku rajo weynaa in waxyaalaha ka dhimdhiman waxaan jecelahay agaasimaha guud halkaan nagoo kala hadlayna inaad mudane agaasime noo soo dadajisaan dareenka iyagu weyn bay nagu haysaa si kastaba ahaatee shirkadda dhismayaasha ee Muunays ayaa inta badan ka qayb qaadata horumarinta dhalinyarada ciyaartoyda ee magaalada Ceyr Gabo iyo guud ahaanba Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyr Gabo